السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وناكسن دوتك نقدا ونايو يوتيوب جنال كينا حمدي جيرو وكسول وادا برنامج قارة اسلامر كانت حنان ونقن دونو وان كوفا لقينينو هسي هوري اينو سوقادين فنانين تعصب وحاجرة تدفر بدن وان قرنين هساسي عيد رسمي اسكالي حمدي ايا برنامج كيلا ودا دبعا ما دام داديها برنامج كانا وكسول وينا يا adoo maasan taa raxmo in barnaamijkan sida aad sheegtay waxa waye in heesaha horey loo qaaday fanaaniin hadda ku soo caanbaxay jiro marka in dadka inta badan ma yaqaan maadaama dhalinyarada Soomaalida la yiraahdo 475 waye oo heesii horey lamaysan koobsan balse heesaha lixdameeyadii 700-meeyadii la qaaday in dib loo soo cusboonaysiiyo fanaankan uu san xusin ee dhacdo marka inta badan ma dhacdo in la xuso in la xuso ma dhacdo marka waxaan idin bari doonaa anaga iyo raxmaba in heesii hore inagoo idinkaga faa'iideyn doono in fanaaniinta hore u qaaday iyo fanaaniinta hadda qaaday intaba oo isbarbardhig aan ku sameyn doono dabcan waxaa jirto dhalinyaro fad badan oo magaalada jooga qaarkood dibadda jooga oo ogeyn heesahan inay lahaayeen heesii hore ay ahaayeen dabcan muusigii loo bedelay laxanka ariyada masidooda marka waan idin xusuusin doonaa cid rasmi ah iska leh kolay muusigistaha tuma isagana waynu xusi doonaa haddii aynu ka gaarno inta aynu barnaamijka wadno sidoo kale raxmo waxaa jirto heeso inta badan oo fanaaniinta hadda jiro ay qaadeen balse fanaaniintii hore heesahoodana fanaaniintaas aysan nooleen oo dhinteen balse qaarkoodna ay nool yihiin oo heesahoodii la qaaday cidda codsiga inay weydiistay intaba sidoo kale barnaamijka waxaana ka marnayn oo nala wadaagi karaan daawadayaasha heesaha inta ay ka tagaan fanaaniinta eray ka tagaa jir Soomaaliya aad iyo aad waxaa jirto fanaan inta heesta uu qabanaya inta adeeg aan uu ka tagaa dabcan laxanka waa sidiisi erayadu waa sidoodi mararka qaar erayo waxay ku darsanayaan jeebkooda marka dabcan waxaa fiican fanaanka markuu heestan qaadayo uu u qaado sida saxda ah uu u qaado qofkii hore lana xuso dabcan marka hadii erayo rasmiga u leh in la xuso dabcan hadii qofka erayo jeebkiisa uu kala yimaado aad iyo aad laxankii iyo heestii isla heestii ay tahay markaaanima bilaamsaadigabilmaadaama aniga barnaamijkan furo waxaan jeclaalahaa heesta ugu horeysata loo maxay noqon doontaa wiil mise gabar waa tahay ani waxaa soo qaban lahaa raxmay wiil heesa heesa haddii la dhaho oo hore loo qaado qofka mar walba soo cusboonaysi aadi kusoo dhacaamina qofkaas amuuba yaabo aniga fanaanka aawado waa idlayaro oo todobaadkan miiska saara barnaamijkana cusub aynu ku bilaabi doona qofkaas aadi marka idlayare haddii lagu dhaha heesiisa kee ka jeceshaa heesiisa hees uu qaaday fanaan reer giisa dabcan magaciisa maxsuusta laakiin waan soo qaban doonaa fanaanka wuxuu leeyahay arageena kala maqan dabcan heesaas waxay ka hadlaysaa laba qofsidaa laba qaarad kala dheer way kala fogyihiin dabcanlaakiin maqalkooda isla jooga muuqiya kala dheer wuu kala dheer yahay haddana tasiilaadkii iyo wixii guri lagu sameysan lahaa ma haystaan dabcan markaas wuxuu leeyahay ha ka baqan gamcaha maranmehriyaana kugu dhicin ha aniga waan imaan doonaa mehri kugu dhicin nin kale ha guursan macnaha si wanaagsan marka heesaas noo soo qaban doonaa hees aad iyo weyn waaye
وسوقه بهز سمحين قدون تطلع أيضا لعمل سها مايا هي سي سات كوجع على حي وعاد كوحي سيد جس أنت بدن أنت يدل مركي لسوق هذا هي س عن كده جس وحيتا قفك رسمي قوله ما دام يدل وديبو سوق هذا إستر رسمي جدو حسكلا عبده لا كتر سن فنانين تقاح وابري مخدشنا هذا كسوجن يدلنا كل فنان كله كبرتوية طبعا أنا حتى يدلن كبرتي سنة كلا قاعدة هي السنة ولا بكون يتوانكي أحمد يا قرطا ربي كود شي ولي با قلبي جا غفران اي اقف ولي با درين وشغله كبيره تدري وان مودنته يبوي قاب كاغني يا قرطا ربي كود شي ولي با قلبي جا غفران يا قفلي بادرين وشغله كبيره تدري وان مدنته إن المرتقى يا بدن قادا تيقون أمان خير كابا كدا فيا تعال بايق وقصبه يا بدن قادا يقون من خير كاب كدا فيا تعال بايق وقصبه وات هاي حسوا قبنا يا فنانت كلا وهر هري أيده هي سأل هاد يقال جرت ما شاء الله مركي طبعا ضدك يسكت ديجاني هين دريس كاجا وات هاي وح كقد يواي قال لبل واتا خلاص تاوى بل ايشت ايشت اذا عاشق شواتك هي للما سيدي سي شغلي دلعني للما سيدي سي شغلي دلعني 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 شغلي دلعني
على قلوب